إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنت وحي كرنا عضي مصيبة آدو بلارن عاصمة دولة قبلت كرشبالة مقالة جوهر كوحيه أرقق حسادة هاي أمدان نرش أوديدي ودقنانت أوديدي أيا قاري وحي عليها قرحة يكسو بوحيين وحي كسو نفتين وطيلي دقنائين مسؤولين كترسن دولة كرشبالة إيريدي كل ويد dadkii deganay waxa guri ku yeelo dhanaway baabeen ee waa cadaw aan naxeynin umadaana baabeed ee dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo waxaan leenahay inta ku dhimatay ilaahay u naxariisto inta ku dhaawacantana ilaahay caafimaad degdeg ah siyaan leenahay ee wixii ay maganaayeen oo dhibaatay umadaan la rabeen ilaahay ayaa saxiray runtii qaraxa meesha ka dhacay culayskiisa iya khasaariisu way kala duwan yihiin ee dadka dhintay oo u dhibaatadaas guriyihii ay ku dumeen ilaa 3 qof oo aan xaqiijinay oo ka soo bixinay guriyihii hoostooda ay ku dumiyeen ee dhaawacan ilaa 7 qof ayaa dhaawac ah dhaawacooduna waa saxiran yahay alxamdulillaah iyagana waxaan rajay caafimaad degdeg ah Allah uga baryayna inta dhimatan Allah u naxariista ayaan leenahay ee guud ahaan ummada Soomaaliga gaar ahaan ciidamada qalabka sido haddii dawladda federaalka tahay iyo haddii tahay dawlad goboleedyada intaba in la iska kaashado cadawgan oo gacan mid ah ee lagu la dagaalamo waa dad aan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabka iyo dadka dawladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin runtii waxa hadda geerido labada qof oo meesha ku dhimatay laba qof oo shacab ah iyo qof ciidan ah saddex qof oo dhimatay waxay cadeyn u tahay hantida ay ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii ee dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen waxay ku tusaysaa inay yihiin dad aan naxeynin dad cadaw ah ee umadaan inay baabi'iyaan maahane wax kale ay ka shaqeeyaan aysan jirin waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto meelna ha laysaga soo jeesto hal dhinac loo maaragtaya wajho runtii waxaan leenahay nimankaanu waa umadaan dhibaato ilaahay ma aragtaya ha ka dulqaade waa umadaan dhibaato hortaagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan ciidamada qalabka sida waxaan maaragtay si gooni u fareyna in amniga la adkeeyo runtii waa masiibo inteeda la eg in dad shacab guryahoodii lagu baabiiyo dad waayeel iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto waa cadaw aan naxeynin kala soocaynin umadaan ciidamada qalabka sida amniga ha adkeeyaano waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariiso intii dhaawacantayna Allah caafiyo kuma sugi doona insha Allah hadii la raali ka noqdo guriyaha waa in gacanta lala galaa waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah hadii la raali ka noqdo waana ka guuleysayna dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasina waa la sii wadi doonaa balantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo inta dhimatayna Allah uu naxariisto inta dhaawacantana caafimaad degdeg Allah siiyo ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed